sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadanlkusoohwawararkii ugu dambeyey xog xasaasi ah hoobiyaal lagu weeraray agagaarka madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasinad la arkaya dad aad u fara badan oo ka cararaya aaga filla soomaaliya ururka al-shabaab oo lasoo bandhigay meydad iyo xasuuqyo aad u tiro badan kadib markii weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday xasan sheekh maxamuud oo hal arin ka seexan waayey aan ku horeeyo qaraxyo xooggan oo la rumaysan yahay inay yihiin hoobiyaal ayaa goordhoweed laga maqlayey magaalada muqdisho caasimada ummadda soomaaliyeed hoobiyeyaasha ayaa ku dhacay xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka soomaaliya waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay soo dhaceen todoba hoobiye hoobiyeaasha ayaa ku dhacay xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka soomaaliya waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay soo dhaceen todoba hoobiyood hoobiyeyaasha qaarkooda ayaa ku dhacay meelo u dhow madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya s y l iyo wasaaradda warfaafinta waxaana la arkayey dadweyne kala cararaya iyo kuwo gambanaya ama gambaad raadsanaya isla markaasina ka cabsanaya in ay hoobiyeyaashaasi wax yeellayaan ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hoobiyeyaashaasi lagu garaacay aagga filla soomaaliya hase ahaatee werar kala duwan ayaa ka soo baxaya meelaha laga soo riday iyo ciidamo fara badan oo halkaasi aaday in ay soo qabqabtaan dadkii weerarada soo qaaday ciidamo hubaysan ee ka tirsan hay-adda nisa ayaa durba howlgallo ka bilaabay goobaha lagu tuhmayo in laga soo tuuray madaafiic ku dhacday qeybo ka mid ahay muqdisho gaar ahaan aagga filla soomaaliya kuwaasi oo shacabka caasimada u geystay khasaare kala duwan sida wararkii ugu dambeeyey ay ka soo baxayaan dad ku dhaqan goobaha uu howlgalka ka socda ayaa sheegay in ciidamada oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan ay ku soo daateen xaafadahooda haddana ay ku howlan yihiin sidii halkaasi ay usoo qabqaban lahaayeen dadkii weeraradaasi geystay isla markaasine ay soo bandhigi doonaan haddii ay wax helaan si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horraysay oo hoobiyaal lagu garaaco aaga filla soomaaliya dhinaca kale jenaraal biixi oo shaaciyey tirada shabaabkii shalay lagu laayey mudug islamarkaasina meydadkooda soo bandhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka genaraal maxamed tahaliil biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo shalay lagu laayey al-shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada xarardheere ee gobolka mudug jenaraal biixi oo la hadlayey idaacadda dowladda ee radio muqdisho ayaa sheegay in la dilay ugu yaraan soddon iyo sagaal xubnood oo shabaab ka tirsan isagoo u mahad celiyey saaxiibbada dowladda ka taageera howlgalka al-shabaab isla markaasina weerar cir iyo dhul ahba lagu qaaday waxaan khawaariijta u geysannay jab aan laga soo sheekayn karin waxaan tirinay meydadka soddon iyo sagaal xubnood waxaana gubnay gaadiidkoodii waxaa dul istaagnay meydadka afartan iyo toddoba shabaab ahi dhaawacyada in ka badan kontan kalene waxay geeyeen jowle ayuu yidhi genaraal biixi oo u warramayey idaacadda radio muqdisho deegaanada ay ciidanka xoogga dalka howlgaladani ka fuliyeen ayaa galbeed ka xiga degmada xadhardheere waxayna u dhow yihiin deegaanka caad oo hadda ay ciidamada aad ugu dhow yihiin isla markaasna la doonaya in ay gacanta ku qabtaan howlgalka waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka waxaana shabaabka lagu baacsaday dhowr deegaan oo hoos taga xarardheere iyadoo laysugu daray duqaymo iyo dagaal toos ahi oo dhulka ahi laba maalin gudahood shabaab badan ayaan laynay afartan iyo toddoba mayd ahi ayaan dul istaagnay bulshada deegaankaani ku nool waxay si joogto ahi noo siiyaan xogta khawaariijta waa dad raba in deg deg looga xureeyo cadowga ayuu mar kale sii raaciyey hadalkiisa jenaraal biixi dadkii dhulkan ku noolaa waa caroodeen hubkooda ayay la soo baxeen meel kasta oo shabaab uu joogo mudug iyo galgaduud waxaa nooga imaanaya wicitaano dadku waxay codsanayaan in aan ka soo gaarno war naga kiciya hal mar annagaa dhammaystiri doone ayayna leeyihiin dadku ayuu yidhi jenaraal biixi taas oo ula jeedo qof kasta ama deegaan kasta oo shabaab ku joogo shacabka ku nool in ay saraakiisha dawladda soo wacaan isla markaasina ay sheegaan in shabaab laga dulqaado kadibna ayaga ay sii ciribdiri doonaan اما با ايلا دقالا مي دونان الشباب اسو سو ودا دوبو الشباب ايا قبي احام بوحا لغو ودا ويرو عر ايطول اهي حسوغ بأن ان ايا لو جيسان ايا ايا ان اي صوت لو ما لي سادان ايا اي شعب کا مغالا دو مقدشو ايا ديگانا دا کل حسوغ با ان او جيسان ايا لنا مدحوينها حسن شيخ محمودو شاعي ارن او و واي كدب وارر كي قبل كبنادر madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka hadlayey weerarkii ay al-shabaab ku qaadeen xarunta gobolka banaadir ayaa ka sheekeeyey arrin uu ka seexan waayey oo ka dhacday gobolka banaadir kadib markii ay kooxda al-shabaab weerar culus ku qaadeen dhismaha dowladda hoose ee xamar madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in habeenkaasi uu ka seexan waayey nin indhoolo ahaa oo ku sugnaa xarunta gobolka banaadir markii uu dhacayay weerarka kaas oo meesha looga kala cararay isagana uu garan waayey meel iyo albaab uu ka baxo derbiyaha ayuu madaxa ku dhufanayay maadaama uu camoolo yahay hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa halkaasi usoo galay sidoo kale wuxuu tilmaamay in ragga weerarka geystay ay ninkaasi indhoolka ahi ugu tageen kahalkii uu ku sugnaa kadibna ay dileen maadaama uu ka carari waayey goobta weerarka ka dhacay way dareemi waayeen ninkani indhoolaha ahi in ay unaxariistaan amaba ay sii deeyaan waxa uu yidhi dadka waxaasi samaynaya oo naxariisdarrada ahi miyaa mudan in ay adduunka ku sii noolaadaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo si kiiro leh uga hadlay arrintaani ayaa su'aal ka keenay dhacdadaasi isagoo sheegay in al-shabaab aysan lahayn wax naxariis ahix maxaa dhihi lahayd yacnii ninkaasi qofka caadifad yar oo naxariis ahi u geli weyday ma indhoole meel uu ka baxo waayey ayuu sidaasi u dilay ayuu yidhi isla markaasine loo baahnaa haddii ayba diin sheeganayaan in ay naxariis u sameeyaan indhoolahaasi ugu dambayntii wuxuu farin u diray guud ahaan dadka soomaaliyeed isagoo ugu baaqay in aan laga baaqan la dagaalanka al-shabaab isla markaasina laga cabsanin meelna loogu soo wado jeesto isla markaasina geyiga soomaaliya laga saaro nimanka meeshaas joogo ninka ka cabsanayo cabsidaada meel ma leh cudurdaarna ma leh ayuu mar kale yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ninka indhoolaha ahi ee uu ka sheekeeyey madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa waxaa lagu magacaabi jiray allaahu naxariiste axmed xasan warsame wuxuuna ahaa agaasimaha naafada ee gobolka banaadir kaasi oo la sheegay in xubnaha weerarka fuliyey ay ku gowraceen xafiiskiisa kadib markii qaraxyada iyo weerarka tooska ahay dhaceen dadkiina ka kala carareen waa la waayey qof gacanta qabta isla markaasina marba meel ayuu u cararaa halka dirbiga ayuu madaxa ku dhuftaa halkan miiska ayuu lugta ku dhuftaa gebi ahaanba markii uu waayey meel laga jiro ayuu iska dhex fadhiistay meeshii uu ku sugnaa shabaab ayaa u soo galay kadibna waa ay gowraceen isla markaasina waxa ay ku faaneen in halkaasi ay ku dileen dad aanan diin haysanin weerarka gobolka banaadir oo saacado badan qaatay ayaa ku bilowday qaraxyo waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa lix qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska dawladda hoose ee xamar isku soo wada duubo ururka al-shabaab ayaa iminka wax naxariis la ah lahayn haddii ay carruur dileen hooyo uur leh dileen indhoole camoole dileen oday dileen sheikh masaajid ku juro dileen islamarkaasina xayawaankii ay gowraceen amaba xabad ay kala daaleen waxa u dhimman oo keliya waxa weeyaan in ay si toosa ugu dhawaaqaan in aysan diin haysanin ay gaalacad yihiin dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka